aad iyo aad bay u mahadsanyihiin dhammaanba kooxda caawa halkan kubadda qoraxda badan la kusoo bandhigtay shubcaan cilmi boodheri maxamed xaaji daahir liibaasisco mataqaanaa welibana ciyaartooyo kale oo ay ka mid yihiin kayse ciyaalkooda reer shaqo cali jowhar iyo dhallinyarada xulka kubadda cagta lagu tilmaami karay muddo labo sano ama saddex sano ka hora oo caawa halkan ciyaar qurux badan ay ku dhex martay iyaga iyo saxafiyiinta gobolka awdal ciyaartaasi oo sida dabcan la tiriyo guulasha garoonadan yaryar waa eber eber baa la yidhahdaa marka laysku jarjaro oo waa barbare balse waxay ku dhammaatay waa 11 gool iyo 11 gool waana habeenkii labaad ee xulka saxafiyiinta gobolka awdal ay 11 gool iyo 11 gool ay ku barbareeyaan ciyaartaasina weliba waxa caawaan isgaar ay igu farxada in 11 gool 9 ka mid a aan dheliyey marka laga reebo hal gool uu dheliyey cabdisalaam saaha iyo hal gool uu dheliyey axmed diiriye ciiltire marka bal waxaan kusoo dhoweynayaa axmed diiriye ciiltire kusoo dhawow ka waran ciyaarta caawa iyo quruxdeeda iyo sa u dhacday maxaadse run ahaantii ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u qurux badan ciyaartooyo ay ka mid yihiin isku duwaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka xogeyihii hore ee gobolka ee asad cabdi jaamac iyo maxamed xaaji daahir ciyaartooyadaas oo ahaa ciyaartooyo mugyi miisale ee gobolka awdal horaantii 2010 wixii ka horreeyey runtii ciyaartanna waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u qurux badan soona kusoona gabagabowday 11 iyo 11 sidoo kale ciyaarta waxaa mudnaan gaara leh ciyaartoogii isagu xulka warbaahinta gobolka awdal hogaaminayay ka mid yihiin wacays iyo buuri oo isagu xidiga garoonka ee caawa qaatay ibrahim sidoo kale ma aha ciyaartan ciyaartii koowaad ee 11 iyo 11 ku dhammaata ciyaartii hore waxaynu la ciyaarnay macalimiinta gobolka oo iyaduna ku dhammaatay 11 iyo 11 kolkaa taasi waxay sheegaysaa un in ciyaartani ay ahayd dadaal ay xulka warbaahinta ee gobolka awdal ay sameeyeen runtiina markana bal waxaan kusoo dhoweynayaa horri axmed horri hon cable tv anigoo dhammaan u wada mahad celin karaa waanan ka gaadhi karin cabdisalaam saaha cabdillaahi daahir wacays mataqaanaa axmed buuri oo welibana ciyaar fiican oo qurux badan soo dhigay hori axmed hori ka waran dareenkaaga iyo kubaddii caawa iyo welibana quruxday lahayd aad baan horta marka hore dhammaanba xulka kubadda cagta ee saxaafadda gobolka awdal ay labada nina waayeelkii hogaaminayaan axmed diiriye ciiltire iyo ibraahim cabdillaahi ibraahim saxufi dhallinyarada xoogga ah ee buuri hogaaminayay iyo cabdillaahi daar wacays iyo saahi iyo ciyaar ka wanaagsan oo caawa la ciyaari lahaa ma arko maadaama xulkii 2010 iyo 2016 caawa ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee warbaahintu ay 11 iyo 11 gool la galeen waxaan arkaa ibraahim ciyaar aad u miisaan badan dabcan waxaa daawadeen laga xasuusaa in ciyaartan ciyaarteeda oo dhici doonta maalinta salaasada habeenka ay soo gelisa arbacdo ay noqon doonto kulan u dhexeeya saxaafadda gobolka awdal gudaheeda oo laba isku kala qaybisay waxaan idin rajaynayaa haddii la haydhaahdo sidaas iyo daawasho wacan